shirkan oo haamil looga arrinsanayay amniga iyo waxbarashada deegaanada hoos yimaada degmada Xaraale ayaa maanta lagu qabtay deegaanka la jiida ee ka tirsan degmada Xaraale ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa ugu horreyn lagu lafaguray sidii amni iyo xasilooni ugu wada noolaan lahaayeen dadka reer guraaga ah oo dhowaan u soo naqraacay deegaankan iyo sidii looga hortagi lahaa dadka dhirta xaalufinta ku haya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan galmudug gudoomiyaha degmada Xaraale, taliyaha saliga booliiska degmada Xaraale, madaxa waxbarashada degmada, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Bashiir Daahir Yuusuf gudoomiyaha degmada Xaraale iyo gudoomiyaha deegaanka la jiida Xasan Cabdiraxmaan oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkan. Dadka roobku inta uu ka da-ay dadka ku soo guuray waxaan u sheegaynaa ugu baaqaynaa nabadgelyo. Dadkii horey u deganaana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaas inay iyaguna qaybtooda qaataan baan ugu baaqaynaa. Oo qaarna horey u deganayeen aagaan qaarna ay ka soo guureen dhankan booliska kadiis walaalnimaan ugu baaqaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa. Inaan halkaanu ahayn waxyaabihii hore dadka ka dhaxeeyey wax maaragtay quseeya inaan meesha laysugu soo guurin iyo naqa laga dhex samayn baan ku baaqaynaa. Waxaan ka codsanayaa taliyaha booliska Xaraale, meeshan waa meel laysugu soo guuray, roob baa ka da-ay, dad badan baa iskugu soo guuray, meel kastaa layskaga yimid. Amnigeeda ciidankii booliska ayuu ka shaqayn lahaa in deegaanka adkeynta. Nabadoon Cabdulla Macalle Ibraahin oo goobta ka hadlay ayaa ku baaqay in si xasilooni ah deegaanka lagu wada daaqo. Dadka waxaan ugu baaqaynaa walaalahayaa oo roobka meesha galay u soo guuray, waa idin soo dhoweynaynaa, gacna furan baan idinku soo dhoweynaynaa, nabad iyo walaalnimaan idinku soo dhoweynaynaa. Dadka soo guuray oo ku soo guuray iyo dad joogay oo aatan ka hor joogay, nabad baan ugu baaqaynaa. Wixii dadka qalaangal iyo dhibaato geliya waxaan u wakiilannay, laamaha amnigaan u wakiilannay. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo wasiiradii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyaguna bogaadiyay wada shaqaynta dadka deegaanka iyo laamaha amniga. Sidaa ognahay deegaanka oo roobab yaryari ay ka da-ayn, waxaa isugu soo guuray dadweyne kala duwan oo ka kala yimi gobollada Mudug iyo Galgaduudba. Annaga dadka waxa waaye kaalmada koowaad ee dadka aan u hayno waxay tahay in dadkii aan wacyigelino oo guideline siino. Dowladnimadana waxa waaye shacabka iyagu ayay ka bilaabataa. Dowlad haddaa maqasho waa shacab. Shacabka marka waxaan rabnaa inay dowladnimada muujiyaan oo isdhexgalka wanaajiyaan oo xiriirkooda uu wanaagsanaado, nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida deegaankana ayaga ay ku dadaalaan. Laamaha amnigana ay la shaqeeyaan. Dana maanta la jiidaan joognaa ayadana sidoo kale ayaanu ugu nimid in amniga laga shaqeeyo, booliska lala shaqeeyo, odayaasha lala shaqeeyo, bulshooyinka lala shaqeeyo, qof waliba wixii uu arko oo dhib ku ah deegaanka ama dhir la jara ha ahaato ama nabadgelyo darro ha ahaato, kulligood wixii la arko in booliska laamaha amniga lasoo gaarsiiyo. Waxaa la isugu yimid maanta laga arrinsanahayay amniga xaggiisa weeye, maadaama ay jirto in laysku soo guuray oo laysugu yimid deegaanadan. Waxaan leenahay dadkii soo guuray oo walaalka ahaa kusoo dhawaada deegaanadiina iyo dhulkiina, kuwii joogana waxaan leenahay si fiican ugu soo dhaweeya. Dhamme Axmed Cabdikariin, taliyaha saliga booliiska degmada Xaraale oo goobta ka hadlay, ayaa fariin u diray dadka reer guraaga ee isugu yimid dhul daaqsimeedkan in si nabad iyo xasilooni ay ku wada daaqaan deegaanka, dadka dhirta xaalufinta ku hayana ay u soo gudbiyaan laamaha ammaanka. Marka labaad, halkan waxaan fariin ku gaarsiinayaa bulshada sharafta leh oo deegaanka degan, ilaahay nasriga ka korshubay ayaga, in ay soo dhaweeyaan dadka soo guurtada oo walaalahooda oo u yimid, baraagaha loo furo, xeryaha loo furo. Waxaan dareensanahay dadku aalaama guurguure, ninkii xataa xeraysa loogu yimaado inuu wax ka dejiya dadka. Dadka soo guurayna fariin waxaan halkan ku gaarsiinayaa ah si nabadgelyo ku soo dhawaada, laamaha amnigu diyaar waxay idin yihiin inay idin adeegaan, in la shaqeeyaan haddii xero laynkugu yimaado, iyo wax walba duruufa iyo wax walba culaysa inaan la qaybsanno. Adinkana waxaan ka rabnaa inaad amniga qaybtiina qaadataan, dhigataan hubka cid laga yeelayo inay hub deegaanka ku sidato ama magaalooyinka ay la timaado ma jirto.
وأنا أهوج عن ستان لا مها أمنجا يمامل كديجانك أمر هذا عيب حين عيانه أمنجا أنت سبحانك درا يا دتك ديجانك هاي كعبنا هيان إن بيرت الله شرها يو لقش ده هيو الحل بيرت نولنا لغلتنا هيو قفك أنكو قبنا أمر أنو هاي سنة ولا مغلا يقدومي وحولها يا دمان مسؤولين تديجانك تلعب عنك قاعدة هنا تلعب شرعي وافق سمانك قاعدة حسين علي حسين أربعين تقرنك دقمة حرالي.